بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل والبودوني دا أدي نجا مغليسان وقتي وعنا يانو دلنا هي صاحب يلا ساعدنا وحي أباريسا وقتي قاعد رجع سجرتين برنامج كي صباح وناكسن وكمي دا برنامج ذا كبح جنال كأفتهن فيديو برودكشن أنا عبد الله بلوارا يانا كسو جدنا يا مقالة جوهانسبرغ دالك كوفر أفريقيا. صباح وناكسن صباح وناكسن انت سريرك حنون وصرم الله كسر صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي بسم الله الرحمن الرحيم. النبض ويا نبض دوني دميل والبعض نجا مغليسان كنا سود وادا أنجا وعن يدينك وناكسن برنامج كي صباح وناكسن. صباح وناكسن صباح وناكسن انت سريرك حنون وصرم الله كسر صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyado shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh waxa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin waa la wada tilaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo waqtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go'o. صباح وناكسن صباح وناكسن انت سريرك حنون وصرم الله كسر صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي markale subax wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyada subax wanaagsan ee xilligan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo dowladda imaaraadka oo wada qorshe muqdisho looga saarayo turkiga gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan yariiso oo ka dalbaday shacabka magaalada muqdisho inay ciidamada xasilinta kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada muqdisho qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subax wanaagsan magacaygu waa cabdilaahi balwaan barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka aftahan video production وانا مركل ايو برنامجكي صباح وناكسن صباح وناكسن صباح وناكسن انت سريرك حنون وصرم الله كسر صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي صباح وناكسن انت ساكا سما كتوستو تنطرد صوفي الله سياتي kulan wanaagsan mar kale dunida meel walbood inaga maqlaysaan goordhow waxaad dhegaysan doontaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo dowladda imaaraadka oo qorshe muqdisho looga saarayo turkiga ka wada magaalada Dubai xilliga iyo waqtiga ay damacsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo waliba dowladda imaaraadka qorshaha turkiga muqdisho looga saarayana goordhow ayanu faahfaahin doonaa balse marka hore gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan yariiso ayaa daboolka ka qaaday isla markaana ka dalbaday shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya muqdisho inay kala shaqeeyaan ciidamada xasilinta sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dowladdan ayaa imika waxay cagaha la galaysaa sugidda ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo kala dagaalamaysa kooxda argagixisada al-shabaab gudaha magaalada Muqdisho xilli la ogsoon yahay in argagixisadu ay farabaan ku haysay sanadihii ugu dambeeyay geyiga Soomaaliya sanadkii tagay 2017 magaalada Muqdisho argagixisada al-shabaab waxay ka fulisay falal argagixiso kii ugu cuslaa iyadoo dad fara badan ay ku geeriyoodeen ayaa sanadkan cusub 2018 waxa uu noqday sanad lagu soo dhaweeyay qaraxyo iyo weeraro ay geysanayaan argagixisada ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya ee al-shabaab waa kan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan yariiso oo shacabka magaalada muqdisho ka dalbanaya inay kala shaqeeyaan ciidamada xasilinta sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada muqdisho shacabkan waxaan ugu baaqaynaa bacdama hay'adaha amniga maamulka gobolka degmooyinka gudoomiyaashii dhammaan aan diyaar wada nahay inaad nala garab gashaan nala shaqeysaan amnigu wuxuu ka bilowdaa shacabka amnigu wuxuu ku dhamaadaa shacabka marka shacabka la'aantiis wax hirgeli kara male ayagana waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan cidda dhuumanaysa soo sheegaan annagana waxaan ugu ballana inaan si istaraatiijiga amniga caasimadan la dareemo isbeddel weyn isbeddelkaasna waxaan ka codsanaynaa shacabku inay noogu soo duceeyaan nagala shaqeeyaan hadda wixii ka dambeeyana qof walbo oo magaalada degan uu amniga qaybtiisa ka qaato kooxaha nabadiidku ma dhuuman karaan haddaanan qof gabaad sii jirin ma geysan karaan khasaarihii jimcihii ay geysteen
dad dhalinyaro oo liido ka soo baxay ay ku laayaan ma samayn karaan falal kale haddii aan annagii shacab iyo hay-adaha amniga iyo maamulkaba si wadajir u wada shaqaynin maantana waxaa yidhi diilo leh in dhammaan aan ku ballannay inaan arrimahaas oo dhan ka wada shaqayno subax wanaagsan subax wanaagsan inta sariirka xanuun la saran allah ka saare subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi allah siyaadsi subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi allah siyaadsi hogaamiyayaashii hogaaminayay maamul goboleedyada ah ee horay ugu safray imaaraadka carabta islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin qarandumis ayaa wax lagu qosla ku tilmaamay in xukuumaddii shalay qarandumis ku tilmaamtay hogaamiyayaashii imaaraadka tegay in ay maanta mid mid u tegayaan islamarkaana ay heshiisyo la soo saxiixanayaan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ah ayaa tegay imaaraadka carabta islamarkaana waxaa lagu tilmaamay safarkooda qarandumis iyadoo shacabka soomaaliyeedna loogu baaqay inay ka digtoonaadaan siyaasiyiintaasi imaaraadka tegaya qorshahana la soo saxiixanaya dowladda iyadoo dowladda soomaaliyana u aqoonsatay imaaraadka inay qayb ka tahay dowladaha faragelinta qaawan ku haya geyiga soomaaliya dowladdii shalay mucaaraday imaaraadka carabta kuna tilmaamtay in ay faragelin ku hayso siyaasadda iyo horumarka dalka soomaaliya maanta waxaa muuqanaya in ra-iisul wasaarihii dowladda federaalk soomaaliya uu safar ku joogo imaaraadka carabta islamarkaana ay muuqanayso inuu wadahadal la gelayo imaaraadka iyadoo qorshe halisana halkaasi lagu falanqayn doono haddaba hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay in farmaajona uu imaaraadka uu tagay qayraba uu joogo islamarkaana iyagu marka ay tageenna lagu tilmaamay qarandumis haddaba shacabka soomaaliyeed ayaa isweydiinaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada haddii ay shalay tageen imaaraadka carabta islamarkaana loogu magac daray inay qarandumis yihiin maanta madaxdii sare ee dalka ayaa imaaraadka carabta midba mar uu tegaya iyaga ma la odhan karaa qarandumis waayo dowladda imaaraadka dowladda soomaaliya horey waxay ugu tilmaamtay inay faragelin ku hayso horumarka siyaasadda dalka islamarkaana ay diidan tahay jiritaanka dowladda federaalk soomaaliya fadhaku-diriiryada magaalada muqdisho ayaa waxaa ka muuqanaya halkudhigyo yaab leh oo lagu muujinayo in madaxda maamul goboleedyada ay ku mutaysteen qarandumis khayra iyo farmaajona ay ku mutaysan karaan magac kale haddii aysan dowladdu fasir dheer ka bixin tegitaanka imaaraadka carabta wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu alla idmo subax wanaagsan subax wanaagsan inta sariirka xanuun la saran allah ka saare subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi allah siyaadsi subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi allah siyaadsi weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii arooriyaad ee subax wanaagsan oo qayb ka ah barnaamijyada uu baahiyo janalka aftahan video production markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali khayre oo ku sugan dalka imaaraadka carabta ayaa laga yaabaa inuu saxiixo qorshe halisa ay wataan imaaraadka carabta xog lagu kalsoon yahay uu helay janalka aftahan video production ayaa sheegaya inuu khayre iyo imaaraadkaba ay wadaan qorshe imika u muuqanaya inay isku fahmeen islamarkaana ah dadaal loogu jiro in dalka soomaaliya gaar ahaan caasimadda laga saaro turkiga iyo weliba siyaasadda qatar ay ku maamusho caasimadda soomaaliya ee muqdisho hilal ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa u xaqiijiyey janalka aftahan video production inay imaaraadku ay bixisay lacago fara badan islamarkaana ra-iisul wasaaraha gacanta loo gelin doono iyadoo la doonayo lacagaha si lagu fuliyo qorshe lagu kala fogeynayo madaxda qaranka soomaaliya islamarkaana lagu sii hurinayo khilaafka u dhexeeya farmaajo iyo khayre sidoo kalena khayre waxaa macquul ah inuu saxiixo qorshe halis ku noqon kara madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo lama oga qorshaha sida uu noqon doono dhinaca khilaafka farmaajo iyo khayre balse warar lagu kalsoon yahay waxay u xaqiijiyeen janalka aftahan video production inuu ra-iisul wasaaruhu ogolaaday in caasimadda ay ka baxaan turkiga sidoo kalena la tirtiro siyaasadda qatar ay ku maamusho villa soomaaliya haddii dowladda qatar siyaasadeeda villa soomaaliya laga tirtiro waxaa meesha ka baxaya hab siyaasadeedka guud ee agaasimaha guud ee villa soomaaliya fahad yaasiin iyo qorshaha uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana macquula haddii ay soo shaacabaxdo siyaasadda qatar looga tirtirayo villa soomaaliya in khilaafka u dhexeeya farmaajo iyo khayre uu keeni karo in uu ra-iisul wasaaruhu qatar uu galo markuu caasimadda kusoo noqdo waxaan ula jeedaa dhinaca kursiga ra-iisul wasaarenimo iyadoo mooshinka xildhibaanada ay wadaanna uu sii huri doono haddii uu ra-iisul wasaaruhu ku dhiirado inuu siyaasadda qatar ka tirtiro caasimadda soomaaliya ee muqdisho dhanka kale heshiiska imaaraadka iyo khayre ee ku aadan turkiga in caasimadda laga saaro shacabka soomaaliyeed haddii ay ka war helaanna waxaa muuqan doona in shacabku ay kacdoon ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha ay ka muujin doonaan magaalada muqdisho ra-iisul wasaaruhuna uu noqon doono mid cadowtinimo ka kasbaday
dhanka baarlamanka dhanka villa Soomaaliya iyo waliba dhanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo si weyn Turkiga u taageersan wixii ku soo kordha heshiiska Qayre iyo Imaaraadka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee fadlan ka mid noqo oo subscribe ee channelka Aftahan Video Production waxaana suurtagal ah inaad waqtigan iga maqlayso channel aan tixgelin copyright-ka isla markaana intuu galo channelka Aftahan Video Production kana soo daga barnaamijyada gaarka oo ah sida barnaamijkan aad imika maqlaysaan subax wanaagsan subax wanaagsan subax wanaagsan inta sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi Allah siyaati subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi Allah siyaati inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii arooriyada ee subax wanaagsan magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan taynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waa aniga iyo bahdii barnaamijka isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan subax wanaagsan subax wanaagsan inta sariirta xanuun la saran Allah ka saare subax wanaagsan inta saaka sama ku toosto dantooda soofi Allah siyaati subax wanaagsan inta saaka sama ku